Soomaaliya ayaa yeelatay xarun dhexe oo loo dhisay qaab casri ah oo ay leedahay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Hamza Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xaruntan cusub oo dhismaheeda ay ka qayb qaateen wadamada saaxiibada dhowla ah Soomaaliya sida UK, Norway, Denmark iyo Finland. Munaasabadda xarig jarka ayaa lagu qabtay xarunta cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiiro xildhibaano iyo diblomaasiyiin ka socotay wadamada caalamka. General Gafu Omar agaasime ka soo ahaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda lahaana fikradda dhismaha xaruntan ayaa ka sheekeeyay sida hay'addan oo ku dhex milneed hay'adda nabad sugidda qaranka looga madax banaaneeyay. أدون وش على مسؤول إن اللقب بحنا يدان فقي وبكر تنير نوعها يدنا كل أسبوع أيام مدة سأقول فرسنا وحنا ورسم قاري كرني أنكر حرين ونرجعتي وحسوسي حدنا وحنا كل مالتي ورسم قصور كسي اللي يمات سو كلام دون مركز فقي إنه أدم ومال إلنا وحلوي هي أدم بلوغيدي هذول سلمان تبدي لاي أو سكوت جيلوا لاي هيدا ليك لقول مايو أحب ما أنت ما نقارنين. كورنيل كوفي وأهم مسؤول كيس عسية مشروع عاد اسمها حرونتن أياد دنكي سكها اللي مناسبة ده. سيجارو عن حسايا تليه قيبت الجود هراء جناب شار وسوها قعنتي هل كان كوري جسي ذاتي كوري قعنتو الكوجرت البني. ولي بدربي ومهري كوريجي سكان السجارة ومهد علنايا. ذنك كلا وضمنها هل كان فديا هل كان كهذا يوم نفنتي قعوينك كيستين. لكن ما عرفنا هنا الحسنة. وضمنها هل كان كهذا دمان تود. وعن صوم مري حرمه هو الصعداء كي إمبريشن كا. قولي أنا وكلمة إستانيو. قولي هذا ويرير قوليهن ما تابعنا هذا واحد هاي. ومراه كروح يحرق سعران ضدك مسكحة وذي عقل وذي. قلوبتوده إن لهجاجيو إنه لكن تربية آدم جعلنا هاي حساعة إذا روحي وحقبت وحالجيني ناس سيدة تربية وغوشقين هاي أقاسماء هيادة السعودال كي جنسيادة عبد القادر علمي عبدل أيا شيغي إن لبي تبنكي بلودي يقودن بيي أي كشقيين لما يستركا قلبين تحرونتن عصبة هي أداني وحي قيبك تهي هي أدها ير أي أصو حرية دخلك دولد sanadii la soo dhaafay markaan u bardhignay sanadkii la soo dhaafay oo waxaan xareynay lacag gaaraysa 12 milyan iyo $200,000 sanadkan oo hadda aan taagno waan ka gudubnay sanadkan hadda aan ku jirno bisha ay ka dhiman tahay waxaan filaynaa inaan xareyno lacag gaaraysa 15 milyan taas micnaheedu waxay tahay koror ku dhow ilaa 40% taas mahaddeeda mahaddeeda waxaa iska leh shaqaalaha halka fadhiya dal iyo dibad meelba ay joogaan madaxweynaha wasaare gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo bixiyay dhulka laga hirgeliyay dhismaha cusub ee hay'adda xilheentiisii hore isla markaana maanta goobjoog ka ahaa xarig jarkeeda ayaa ka hadlay munaasabadda barnaamijka waxaa meesha bilaabin Maarso 12 maalinna 2017 ayaan dhagax dhignay marka aan maro muddo aan joognaba waxaan jirnay koof oo ku sheegi jiray mashaakil ay jireen meeshana loo bilaabo waaye muduuqoodana ku xalaalayst laakiin waxa soo dhan waxa dhaqay raaxo wax isku qaataan weey marka halkaan guriga quruxda badan aan arkay ayaa waxa gaadhay koof sheegi jiray General Gafu Omar soo bilaabay inay saxaayeen maanta mirihiidi aan wada guranayna runtii وزير كأمنية حكومة فدرال كالصومالية أيا دنكي سكها اللي مناسبة وحان أمهد علينا يا دمان مدحدي يا هالودانكي يا صاحبتي كغيب قاعدتي إن ريادي سند بنكور إن نقطة واقع ما تأكلون هاي أنا كفايدي سنينه وحان كلا حصيا وحيابي لدي شكي أو إن وجوجو agaasime General Cabdi Gafu Maxamuud oo burburka kadib dib u aasaasay hay'adan Colonel Maxamed Aadan Koofi iyo agaasime Cabdiqaadir Cilmi Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Hamza Cabdi Barre oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ahmiyad gaar ah ay u leedahay amniga dalka. هذا waxay leedahay qaranka waxay u leedahay saa ama u leedahay ahmiyad gaar ah ay u leedahay runtii marka koowaad hay'adani waa wajigii qaranka qofka Soomaaliya imaanaya marka uu horeeyo airport ka soo dego ama dekad ka soo dego badda ama xuduud ka soo galo tan meesha uu horeeyay ka hor imanaysa waa hay'adda ayadoo ka soo dhacaya marka first impression or last impression marka uu horeeyo qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga meesha jooga safska bixinaya ayay Soomaalidu ugu dhantay taas Soomaalidu ugu eegtay marka sidoo qofkaasi uu ekaado ayuu bay Soomaalidu u ekaanaysa sidaa darteed waa wajigeeni waa inaan ka wada shaqeyno inay qorxoonaato qofka خدمراس قديمة يا دكتور السينية وأنا يقف قرحون واللي بيستن وإيمان قراء والنظيفة وهفن إنه يهاي أو تبرم إنه يهاي أنت أسمعك ويسكت الصلاة يا وجهين وقرحونانية زكريا أحمد موسى تي في شبله مقدشو.